governor horo dib jiray qabiilada ay dagaalamayeen 200 ruux way dhamaatay waa badintan wajir anisa no soo galay wixii kullu waa dhamay haddana tiib ay nagu cilin rabaan dadka qarkiis oo arintaanay to ka odayna oo ona ulo dalla Mohamed Abdi si uu ku gaaray 2022 ayuu hayleeyeen Mohamed Abdi 2022 re wajir ba wate 2022 intuu gaaray in aan ka toorna meesha marka dadkaasna dad yar oo MCS iyo dad iska yar oo MPs inay heer wajir oo kura kuntan kun nasi in ay afduubaan taas waa xawaaya ma ogolaanayna heer wajirna ma ogolo marka waxaanu sheegaa jaraa'idka aanu sheega waxyaalaha xaqa in laga taliyo ayaa wanaagsan xaqa hadduu jirin marka dhibba imaada waddankaani annagana dib waddanka lama rabo wajir lama rabo dadweynaha wajir fartiinta aanu faraayo waxaa waaya waswaas ay gelin in as ay gelin governorkiina waa aniga idinkana waxay soo doorateen waana maxkamadana waxay dhahday waa aniga weli governor ah waswaas waxba inaha hebelaa meesha fadhiista iyo hebelaa saanahay ma jirto wax la dhahay taasaytu waa qaynuun jilsay ahayd waana waa la marfuuqi waa shay xaaraana marka taasaytu ogaada marka waxaan rabnaa si nabadgelyo ah in arrintaasaytu ninkan walaalkeen oo deputyga oo dad meeshaan oo soo qaaday maaragtay wax la dhihi jiray afgembis afgembis baa ninkan keetiga qaadan baa la dhahay moogi isaga lugihiisa kuma doono marka ninkaas deputy governor-ga waa weli qaynuunka waxaa waaye anigana meeshii baan joogaa weli governor baanahay isagana waa deputy-gay ay nimankan ay ku waaleen nimankan interest kale qabaan adiga naftaada berri waa ku tuuri karaan marka ka fiirsa arrintayda marka heer wajirna idinkana waa mahadsantihiin shalay banaanbax waad soo biseen banaanbax laakiin ma rabna annaga oo dagaal iyo waxaasaytu jiraay ma rabna marka insha allah dhaartan imaadaana waan ii sheegaa insha allah The outcome of that hearing is going to determine all the three judges. Are you going to take it, whatever its outcome? Yes. I've already said that we are people who abide, by the law. And any outcome of the, the courts are going to accept wholeheartedly. And especially this time, if it is going to be three bench judges, then we have all the confidence in them. Already a ruling has been made. It's not going to be one judge anymore. It's going to be three. So I have all the confidence in judiciary. All that we are interested is the enforcement of law and order. Thank you very much. madaxna waxay ku adeegataa fidno iyo dad isku dir arrintan waa arrin fidno looga dan leeyahay ninka aasaasina waa la aqaanaa nin nagu cusub ma aha laakiin tuug maxaa la yiri 4 beri uu leeyahay waqtigiisu waa soo dhamaaday ninkaas dadkan kale u dhuminaana waa dad ku dawaxa hoose laakiin ninka isaga ani magaciisa ma sheegaye waqtigiisu waa soo dhamaaday shali baasir nin baan waqtigii waxaa bilaabanaya 4 sano qabla uu dhintay baasir alaas constitutions laakiin shariic qof oo safar iska socdo meel iska socdaa lagu dilo marka fidnada qabiilaha ayaa la abuurayaa marka mid kale ayuu sheegayaa nimankan sanadka habeenkii markuu 5 habeennimo go'aankan 6 habeennimo ay gaaseen soo qoray subaxdina way dhaareen xoogga isaga ahay oo dhaagan waxay soo baxday shali wax ka daba imaada ma leh waxay ku tusinaysaa wax inay gacanta ku hayd haddii sharci meel ugu bannaan tahay saaki maxkamadda ay duulaan lahay marka waxba iskuma hayaan ummadda ayuu fidna ku abuurayaa marka reer wajeer nabad hal iskula noolaada maxamed cabdina waa imaana nimankaana nairobi sooma dhaafi doonaa nairobi masoo dhaafi kara hal karaan ku diraa marka nin la yidhaaha rashiid qaasim iyo axmed baashar ayaan la hadla rashiid xalil qorof xalaal habeenkii oo dhammaaday askar iyo shaftaad dagaalamaysa
ساكن أصغر بحال جوا لك ربع مركز دن تيس هاكرت دن تضي لو صدرت لو هذا بهاكرتين حتى يرون شيء جاية قرب حال رات تجد ترب جهات تجد سلمان هات تجد مانسى هات تجد محمد عبد الجبر عمره هات هنا دايرون شيء جاي رجيم عبد الجبر عمره هات هات مركا انت صار يدوب سويا وجر نبض هالون ولا هذا في النذا عن لدى يسنن محمد عبد وجر واتجا ان شاء الله واتجينا برسلا اوريح يكون قوانينا حفيز كان في دي سنينا دولتنا سفعنا لو فيرنا محمد عبد وجر سيدنا على كاس سنك الشقين وين وانا ما كنت بحناي وبلاك مير واحد يراكو هاي وما نقول بدا هاي محكمة على غير روال العكر بوليس على غير روال العكر ما شو كان كايل العكر انفيجمنتي هذا ما يبلابن مركا كي هور العقل الوعن كان العقل إن الوعن محل عاد تسديد انت سوى واحد كان اخزين مركا العقل العقل واعون العقل تدوين نهي روان ان يعنان واحد كله يوسع ذان ملا تارغض ولا غدا مركا تاصل يدو الشيقين وجال الاسكوين ماذا نروبي بريسي وحاني توع معنا مثل يسكو نروبي الاسكوين ماذا